السلام عليكم ورحمته وبركاته اسم مغل أرقون أكسن هل كان ودوني 24 كسو دواء دا برامج كوبان وان كو ايجي دونو أرين كسابسن قدها ودنك كيني هل كان وحان سي كوبان وغهد لدونا وزيركي وغو أود دبدنا ودنك كينيا نوركي سنة إلا صور دافي غارهان لغا صوب اللابو لبادو كوني سيدي ديو توبانكي إلى لبضة كون لبعتن إلى لبضة عدول بق أما جدها ودن كوردن عدة لقى عبسد استجى كل جي أي أحد ما أنت واقع عنك جبر سببته كانت محيط محيط سمين جري حل جا لقى عبسن جري ما أنت سه محاك كاني سببته لو بيكسناي هل كان أيات كجبر جندوتها سيدا الله وضع سعوتان سند كيان كسو قدبني وحا اسبدالي دولد ودنك كينيا دولد عصب ايان الله دورتي مدحويني طبان كي سنة لصور دعفي ودنك كينيا حكومي اي شقادي ورماتي مشرحي قوتينا وقالاقا قوليست مدحينا كوحيقين كيسي طبان كي سنة لصور دعفي او معارض كردقي مركي اي دولد لحدة مريسي اما طبان كي سنة لحدة سو مريسي ayaa noqday madaxweyne isaga oo madaxweynihiisa ay soo iska soo horjeedaan oo uu mucaarad yahay muddadaas 2018kii markii ay heshiyeen Raila Odinga iyo Uhuru Kenyatta William Ruto waa uu ka biyeediyay heshiiskaas isaga ahaa ee handshake loo bixiyay waxa uuna ku ururay qolkiisa xafiiskiisa waxa la wareegay wasiirkii arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ahaana madaxa xukuumadda Dr. Fred Matiang'i Matiang'i xilligaas waxa uu sameeyay dhacdooyin dhowr ah oo la wada xasuusto oo ay ka mid tahay isku dayo weeraro lagu qaaday dhowr xafiis oo saaxiibada madaxweyne ku xigeenka wadanka Kenya xilligaas William Ruto sidoo kale to madaxweyne ku xigeenka laftiisa ayuu cagta u saaray oo inuu neefsado u diiday hadalkii uu dhahay cid uu jawaabaysay isaga ayay ahayd laga soo bilaabo xilligaas madaxweyne ku xigeenka wadanka isaga ayaa ahaa ee madaxa xukuumadana isaga ayaa ahaa ee wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qarankana isaga ayaa ahaa waana shaqada ugu awooda badan gudaha wadanka Kenya wasiirada marka la fiiriyo xubnaha ama wasiirada ugu fiican ayuu ka mid yahay wasiirka shaqadaas ama qabtay sidaas darteed Ruto waqtigaas iyada ah cadaadis badan ayuu ku hayay si sharci ah madaxweyne ku xigeen William Ruto baa waha laakiin si dadban waxa loo arkay inuu Dr. Fred Matiang'i u ahaa xilligaas marka Dr. Fred Matiang'i ma uusan is ilaalinin ee waxa uu qaaday talaabooyin waaweyn oo adag waxa lala dagaalamay dhammaan masuuliyiintii saaxiibada dhow la ahaa madaxweyne ku xigeenka dadka ama cidda loo mariyay ee howlgaladaas fulinaysana Dr. Fred Matiang'i ayay ahayd tusaale ahaan آدم بره دعاله او هجاميها اغلبية دا بارلمان كوودن كينيا اها شاقدي با لغا عيري اسوغو ولي بس عد لوغو شاقو اللي يري ننكا كسو تاكسيدا واسوغو شاقي مدحويني وودن كروتو دا وليم ننك اللي راد اورو كياتو دا وليم روتو كسو هار انا ارع شاقدا دا نوال هايسان اسنا او دا هم مايا صاحب كاني كما هرايو سيدا سنا او كوبا حي آدم بره دعاله وحاكالاتو او كمد اها وزيركي وزارة دا مالية دا او نين صاحب دولة اها madaxweyne ku xigeenka isagana waa kii shaqada laga qaaday oo la cayriyay maxkamada la geeyay dhibaatooyin badan la marsiiyay waxa kale oo kamid ahaa dadka xilligaasi shaqadooda waayay barasaabki ismaamulka Nairobi oo isagana xisbigaas maadaama uu ka soo jeeday dhinaca Ruto uu ka socday shaqada laga cayriyay mas'uuliyiinta kala tee shaqada laga cayriyay xisaama aysan lahayn oo waliba qaar kood maxkamada la geeyay ee dacwada lagu soo oogay dambiye ay u arkayeen inaysan lahayn iyaga iyo saaxiibadoodba lagu soo oogay dhibaatooyin badan ayaa la marsiiyay inta waxa dheerayd ee arrimo ku saabsanaa qaabkii la doonayo waxa loo maray dilal xilligaas dawladda lagu eedeynayo inay geysanayso intaas ba cida masuulka looga dhigayay ee aabaha iyo hooyadaba u ahayd Fred Matiang'i inay ahayd ba loo arkay Dr. Fred Matiang'i muddadaas iyada ahayd waxaabaha ugu culslaa ee soo maray waxa kamid ahaa arintii ku saabsanayd
حنونك كورونا قاب كي أي دولة دولة دقنتي أرنتا اسكو دعيادة قبائل كا أو كسو نغنواتاتو سالاهان قبل دا وقويقا ودن كا كينيا أما كدعا دا تانا ريفو كالاتسو سمبورو تو سالاهان تكدعا دا مرسابت إيو سيدو كالاتو وحيا بها سيوردن وحيا هايان عقب دجري وحاكمي داها وحيا بها أقوى وينة دا حلي دورشاد سعوتي لفتي دا إن أي اسكو دايو وحنا قوليستين وحنا قوليستين وحيا أي داعين وحيا بها سيوردن وحال لها فريد متيانكي نينكا حضلكا أدق مرنا عن كجبنين مرنا عن لنا عنا وحوي وارين تاسية ده وجب سنين بوا ما أنت سه السجى أي الله يستا واحد عضي لبته ضباط كور إنه شجعي إن جوري سلا صو ويراري إذا ما بوليس يسي اي دي ناي مادين halkaas markii arintaas dhacday xilli siq dhaca ahayd ayaa waxa la arkay musharaxii azimio la umoja Raila Odinga oo gurigiisa tagay warbaahinta la hadlay qareenka Dr. Farid Mutiangi Denson Omari iyo masuuliyiin kale oo dhamaantood dacwo ka ahaa xilliga booliska ay lahaayeen guriga Farid Mutiangi baa la weeraray waa lagu kala qaybsamay weerarkaas hay'adda dambi baarista iyo boolisku way beeniyeen waxaa beeniyay oo arintaas ka soo horjeedsaday dawladda oo tiri waxaas wax jira ma shaqo kuma leena waxna waxba kama jira laakiin qoladani way ku sii adkaysteen doodaasiyada aha Denson Omari baana daacwad gudbiyay CID-da ayaa looga yeeray Dr. Farid Mutiangi dibadda ayuu aaday isagoo CID-da oo imanaya waddanka Ingiriiska muddo maalmo ayuu ku maqnaa waakii ay soo baxday ninkii uu goostay Denson Omari waa ku sheegay qareenkiisu inuu san goosanin ee uu toogo u aaday soo noqon doono uu soo laabtay markii uu soo laabtayna CID-du iska xadiriyay dhowr bari oo su'aalo ay CID-du weydiinaysay waxaa soo baxday in qareenka iyo Dr. Fred Mutiangi su'aalaha si kala duwanaa ee la weydiiyay kadib in la gudbiyo dacwad oo Nuruddin Haaji oo ah madaxa dacwad soo ogista wadanka in ay hay'adda dambi baarista ku codsatay in dacwad lagu soo ogo Farid Mutiangi iyo Denson Omari waxa soo baxday 7 bishan in uu Nuruddin Haaji isna soo saaro in uusan wax dambi ah lahayn Dr. Farid Mutiangi iyo qareenkiisa Denson Omari arintaas ay CID-du sheegtayna wax dacwad hadda loogu soo oogi karo in aysan ahayn bay iyaguna sheegeen halkaas markii ay arrin marayso qoladii ninkii Farid Mutiangi ahaa iyo tiimkiisa xaggaas u baxeen waxaa dhacday markaa maalmaha su'aaluhu ay socdeen Raila Odinga iyo tiim uu hoggaaminayo oo golaha wasiirada ee hore ee dawladdi Uhuru oo kamid yahay Eugene Wamalwa wasiirkii dawlad wadaajinta ama deflationka iyo masuuliyiin kale taba in intay tageen meesha loo diiday inay u tagaan Raila maalinkaas inuu ilmeynayay si adag uu booliska ula hadlayay aan loo jimcinin isagana ayaa cid walba ay xasuusataa ama warbaahinta wadanka Kenya maxalliga ay si weyn u tabinaysaa warbaahinta caalamka xitaa waxbay arrimahaas iyaga ka qoreen hadda inkasta oo laanta dambi baaristo ay sheegtay inuusan wax dambi ah ninkaasi lahayn haddana police ayay wari dareemayaan waxa kale oo jirta mas'uuliyiintii dawladdi Uhuru in ay hadda leeyihiin waan la beegsanaya waxaana beegsanaya dawladdi hadda timid tusaale ahaan baarlamaanka waxaa looga yeeray Ukuriya tani wasiirkii wasaaradda maaliyadda oo markii shaqada laga cayriyay wasiirkii maaliyadda oo xilligaas dacwada lagu soo ogo maxkamad la geeyo musuqmaasuq lagu eedeeyay waxa shaqada loo dhiibay Ukuriya tani shaqada intii uu hayay musuqmaasuq badan iyo wax badan baa lagu eedeeyay waxaas hadda la isku haysta waxay tahay lacag 6 bilyan ah oo akoonka dawladda laga bixiyay warar kala duwan ay ka soo baxayaan madaxtooyada arrinta loo fasaxay xogo adi waxa kamid dadka loo yeeray xafiiskii agaasinkii xafiiska madaxweynaha waxa kamid agaasinkii wasaaradda maaliyadda
waxaa kamida lacagtaas shirkadii la siiyo shirkada telecom oo dawladdu iska leedahay oo leh lacagta iyada qaadatay oo la siiyay ee iyo waxyaabo kale to dhamaan marka la isku soo ururiyo nimankani waxay u arkaan beegs dawladdu waxay leedahay maya beegs ma jiro ee cid kasta oo dambi wadanka ka gashay waa la xisaabtamaya hadii ay dambigaas ku cadaadana waa la xisaabtamaya hadii ay ku cadaan waydana waa la iska fasaxaya hadda mid la isku hayana waa midaas iyada xubnaha hadda loo yeeray ee kuriyataan uu horgalka u yahay waa xubnihii la soo shaqeeyay dawladdi hadda xilligoodii ay iyagu shaqada loo dhiibayay uu kuriyataan laftiisa wasiirki shaqada looga qaaday Mwangi Kanjuri nin wuxuu ahaa saaxiib la ahaa William Ruto loona arkayay beegsiga xilliga la beegsanayay William Ruto dirti bara saabkii Nairobi waxa loo arkayay Mike Sonko inuu dhinacaas darteed u baxay ma aysan tiro ma lahayn xisaab ma lahayn ragga mas'uuliyiinta ee arrimaha noocaas ah in loo beegsanayo loo arkayo xilligaas maantana dhinacii kala sidii uu arka Afrika marka isku soo wada doodoobe maalinba qolada hoggaanka haysa cidda banaanka ka joogta miyey dambiilo u arkaan misa qolada hoggaanka joogta intay takrifasho qolada kale ta markay yimaadaan maadaama iyagu shalay ku takrifaleen cabsida ay ka qabaan darteed arrimaha noocaan ah u sameeya isku soo wada duuduube Fred Matiang'i maanta inkasta oo la cadeeyay inuu san dambi lahayn waxa jira waliba governor ama barasaabyo siyaasiyiin ku baaqay in uu Fred Matiang'i maxkamadda dacwad u gudbiyo oo dawladda dacweeyo waxa uuna sheegay sababtu inay tahay in dambi uusan lahayn isagoon dambiile ahayn dambiile laga dhigay sidaas darteedna inuu dawladda ka dacwoodo isku soo wada duuduub hadda Fred Matiang'i dhinacyadu ama DCI ha noqoto ama waaxda TPP ha noqoto dacwad soo oogida ama qaybihii kale taba ha noqotay waxaad moodaa in lagu kala nastay TPP da go'aanka ay soo saartay ahaa ninkani dacwad ma laha dambi ma laha dacwad ugu ma soo oogi karo waxaan dacwad ugu soo oognaa anagu ma hayno DCI waxay samayn doonto lama og laakiin ayaanta waddanka waxaa ka socda arrimo isla xisaabtana oo la leeyahay mas'uuliyiin badan dawladdaas mucaarad mayna helin cid u xiftay mise maynan helin raggii mucaaradka ay dawladdii baa isu tagay waxyaabo badan baa khaldamay waxyaabihii noocaas ah dadkii sameeyay khaladaadkii waa in lagula xisaabtamaa waana midda hadda la isku hayo ee lagu kala aragtida duwan yahay isku soo wada duuduba Fred Matiang'i oo eedeymo badan xilligiisii laamaha amniga isagu oday uu ahaa laga tabanayay maanta isagii ayaa tabasho qaba adduunyaduna waa iska sidaas tani kulanti dambe abaahda dunideedii lagu mahadsantii.